jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceyrgab ayaa munaasabad ballaaran u qabatay dufcaddii lixaad ee ardayda wax ka barata jaamacaddan kuwaas oo ka qalinjabiyey kulliyadda caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabaddan ay ka soo qabgaleen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada Ceyrgab, madaxda ciidamada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta jaamacaddan, waalidiin, arday, aqoonyahan, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo marti sharaf kale oo tiro badan ba ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Professor Cali Cabdihure. Qaar ka mid a ardaydan qalin jabisay iyo weliba mas-uuliyiin kale oo isugu jiray macallimiinta jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada Sanaag. Waa 920 arday oo ka kooban 3 waaxood ama department ee ah midwifery iyo nursing iyo nutrition. Tiro ahaan waanu yarnahay, laakiin tay ahaan aad iyo aad baan u sarreynaa. Waana nooga markhaati kici doontaan markay shaqooyinka ay bilaabaan. Waxaanay higsanayaan kuwii hore oo aan nooga markhaati tihiin oo imika cusbitaalada ka shaqeeya oo aan nooga markhaati kihiin iyakuba sida ay maataqaana hawsha ay u guteen. Waxaan u mahadnaqayaa oo waan hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay 4 sano ee waxbarashada ah. Runtii sidii hore looga dhawaajiyey, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan soo saaro tayo laysa tiro maahayn. Mirihii ugu horreeyey ee tacliinta aad qaadataan oo ah inaadan qalin jabiseen, mutaysateen digriigii ugu horreeyey ee waxbarasho in laydin guddoonsiiyo. Dhammaantood waxa weeyaan arday xaq u leh maanta inaynu hambalyeyno, soo dhaweyno, waxa weeyaan oo ay u bilaabmayso noloshii cusbayd ee waxa weeyaan ama waxa weeyaan ha noqoto aqoon kororsi kale ama ha noqoto shaqo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay, waxaan u hambalyeynayaa waalidka soo saaray, waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda. Kolley, maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu dhammaanteen u taagannahay qalinjabinta dufcaddii lixaad ee jaamacadda Sanaag University. Waxaa ka qalinjabin doona tiro aad u kooban, hase ahaatee noqon doona tiro ka dhex muuqata gobolka iyo guud ahaan dalka marka la eego tayadooda waxbarasho. Waxaa sidoo kale halkaasi kelmado kooban ka yidhi qaar ka mid a waalidiinta ardaydan ee munaasabadda ka soo qayb galay: agaasimaha guuda waxbarashada sare ee Somaliland Axmed Muuse, agaasimaha waaxda jaamacadaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadallo idin ka mid ahaa 29 arday ee ka qalinjabinaya jaamacadda waxbarashada caafimaadka ee ka kooban 3 fakulti, nafaqeynta, neersinka iyo umulsadaba, aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkan la waxaan markhaatigii ka furaynaa erayga ugu dambeeya kaga tegaya waxa weeye jaamacaddii waxay tiri waa arday tayo leh, waa aqbalay. Idinkiina waxaa tiraan tay aan leenahay, waa idinka aqbalay, aan idinka aragno. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta dafcadan ka qalin jabinaysa tiradeedu haba yaraatee tayada leh, waanan aaminsanayn qudhaydu inay tayada leeyihiin maadaama ay 8 ka soo hareen. Waxaa farxad ii ah anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in maanta aan ugala soo qayb galo 29 arday oo ka qalinjabinaysa jaamacadda Sanaag. Farxad weyn bay ii tahay. Gabagabadiina waxaa munaasabaddan qalinjabinta ka hadlay meyrka degmada Ceyrgab Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan. Ardaydan maanta qalinjabinaysa ee 29-ka, sida laydin sheegay, 9 bay ahaayeen, maalinbaynbaa fagmaysay, maalinbaynbaa tegaysay inay tayo leeyihiin. Waxaa u maraga way ka dhaqaaqi waayeen meesha. Gobolkeenna waxaan leenahay dhalinyar fiican oo aqoonyahanaa, idin kale kuwa inaad ku soo biirtaan insha allah waan rajaynaynaa, oo aynu dhinac u wada jeedno oo aynu horumarka gobolka ka midaysnaano ayay noo ballansanaa insha allahu. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii aqooneed lagu guddoonsiiyey 29 arday ee ka qalinjabiyey kulliyadda caafimaadka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceyrgab. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceyrgab.